wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliya oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ama mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha caalamiga ah ayaa dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo lagu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayay dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Sheedaha iyo dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge. ugu horeyna waxaa ka hadlay dhagax dhiga mashaariicdaasi afhayeen guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdulaahi Ibraahin Xaaji Xasan. ulajeedada kulankan saaka kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo madaxda wasaaradda waxbarashadooda waxa weeye kulamo lagu tayeynayo wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe islamarkaana dhismayaal lagu kordhinayo la ballaadhinayo. guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Muddajeex Xuseen Ibraahin Xasan oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida dugsigaasi uu qabay dhismayaashan. iskuulkan arday fara badan baa dhigata, ardaydaasi gelin hore iyo gelin dambeba way buuxaa iskuulku. iminka way u qoran yihiin iyagana in saddexdan kalaasna waa la qalabaynayaa. cabdinaasir oo ka tirsan saraakiisha hay-adda NRC oo fulinaysa mashruucan ayaa waxa uu ka warramay mashruucan iyo qeybaha uu ka kooban yahay. oo qeyb ka ah mashruuca waxbarashada dadka qaxootiga ah oo ay fangarayso muxuu ahaa hay-adda UNHCR ayna fuliso NRC. mashruucaasi hadda waxa weeyaan laga dhisayaa dhismaha ilaa 6 fasal oo cusub. waxaa kaloo dib u habeyn lagu sameynayaa ama dayactir ilaa 20 fasal. waxaa kaloo qeyb ka ah ilaa 50 fasal oo kuraas la siinayo dugsiyada dowladda iyo dayactir lagu sameynaya 3 garoon oo ka mid ah garoomada dugsiyada hoose dhexe. Ms. Sara oo ah mas-uulka u sareeya hay-adda UNHCR oo mashruucan maalgelinaysa ayaa iyana ka warantay sida ugu faraxsan tahay shacabka wanaagsan ee reer Soomaaliya sida diirran ay u soo dhaweeyeen dadka barakacyaasha ee ka soo barakacay wadamada kala duwan ee jaarka. This is really our commitment to Somaliland and the people of Somaliland. You have been an amazing host community for the refugees who have come here from places like Ethiopia, places like Eritrea, places like Yemen. Somaliland, I think, is a model in the region for your protective environment towards refugees. agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abuukar Maxamed ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkan uu qayb ka noqon doono mashaariic kala duwan oo waxbarashada lagu ballaadhinayo wasaaradda ay wado. wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu hoggaaminayo wasiir Cismaan Jaamac Aadan, runtii waxyaalaha iminka ugu horeeya wasiirku uu nagu hoggaaminayo waxaa ka mid ah in iskuullada hadday tahay dhismahoodii hadday tayadooda tahay xoog la saaro. waxyaalaha muhiimka ah wasiir ee dugsigana muhiimka gaar ku noqon doona waxaa ka mid ah dugsigan waxaa la doonaya inay yimaadaan ardayda qaxootiga ee waddankan la degan. marka mas-uuliyadda maalma saaran maxaa ahayd maamulaha iyo ardayda iyo cid kasoo deegaankan ka dhowaa weyn. qaxootinagu waynu soo marnay duruufaha qaxootinimada iyo dee waynu garanaynaa. marka dadka qaxootiga ah ama ahaadaan dadka inala jaarka wadamada jaarkeena sida Soomaaliya, Itoobiya ama ahaadaan wadamada kale marka carabta marka badaha kasoo gudbay sida Yemanto kale dhammaantooda soo dhaweysaan. geesta kalena dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge isna lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo waqtigaasi ka socday ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Muddajeex Xuseen Cawil Cabdi. iskuulkan Maxamed Mooge oo ah iskuullada ugu ardayda badan leh waxaa noqon daynay in la sameeyo iskuulka lagu kordhiyo 2 fasal. maanta kormeerkiisa wasiir adiga u taagan, waana meelaha aadka iyo aadka ugu baahan oo weliba ay degan yihiin dadka qaxoontiga ah iyo IDP-gu halkan iyo Cabdiraxmaan Garyare iyo iskuulka la yidhaahdo Lixle iyo Sheekh Nuurba. wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaraddu heegan ugu jirto in ay fidiso guud ahaan waxbarashada aasaasiga ah. waxaanu ka warramay in loo baahan yahay in qeyb laga siiyo waxbarashadaasi ardayda barakacyaasha ee ka soo barakacay wadamada aynu dariska nahay. fasallo dheeraad ah oo lagu daray iskuulkan Maxamed Mooge oo hoose dhexe Maxamed Mooge oo ay ku dareen hay-adaha UNHCR iyo NRC oo ka mid ah siyaasadda dowladda ee ah in la fidiyo waxbarashada, la kordhiyo iskuullada tiradooda iyo fasalada ardayda wax ku dhiganayso, la tayeeyo waxbarashada waddanka. waxaa kaloonu ka nimid iskuulka Sheedaha oo isaguna sidan oo kale fasallo lagu darayo hay-adahaasi ay ku darayeen. marka hore waxaan u mahadnaqayaa labada hay-adood
UNHCR iyo NRC dadkan waxa noo qabanaya waa muddo yar oo inta waxa noo qabanayaan inaga hawshu ina sugeysa waxa wanaagsan oo u sheegaya waalidiinta iyo dadka degan degmooyinka xaafadaha iskuulada ka dhisan yihiin in ay isku dayaan iyagu inta ay urursadaan oo ay wax isku daraan haddii ay xitaa kanba yacaantay inay bixiyaan sanad iyo laba sano iyo markay lacagta ururiyaan hadhowta wax weyn bay u qaban kartaa